ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyay kadib qaraxii shalay lagu dilay wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed Muuliid Xaaji Cabdi ayaa eegaya. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyay amniga magaaladaasi oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo dheeraad ah ayaa saacadii la soo dhaafay la dhigay wadooyinka magaalada oo dhan si ay amniga u xaqiijiyaan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen qaraxyo ay ka geystaan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa maanta aas qaran loogu sameyn doonaa wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo wiil uu dhalay oo shalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaaladaasi. Magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed sida Marko, Baydhabo iyo Afgooye waxaa ka dhacay maalmihii la soo dhaafay qaraxyo ay dad badan ku dhinteen. Qaraxii ugu dambeeyey ayaa shalay ka dhacay Baydhabo, waxaana ku dhintay dad badan, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa 11 qof sidaan xogta ku helnay, iyada oo dadka dhaawaca ahna uu ku jiro wiil kale oo wasiirka uu dhalay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada iyo dilalka ay ka geysanayaan Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaana toddobaadkii hore ay fuliyeen qaraxyo ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan. Muuliid Xaaji Cabdi, RTN.